السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنا ونعكسن دوريشنا ذا قيمة هي قدر انت مدن ملك سوء الدنيا دعا الله ذا نقل سعطان هل كان يواتي فيك عالمي قيستي في حرم تيسي مقال ذا شكتيقا هذا نوحا لسوء قاري وقتيا ذا نالا بهو ذا دي سوء مريج ري وروحان ذكا ينوه ديگان كي يدالك ورقا هذا وحا يدلس عصين دونا اني قو عبديد محمدا بضبضا ورقا هذا ندين هنا ودور قرون نوحا كمدا madaxweyne Cabdi Maxamuud Umar iyo waftiga balaadnaayo hoggaaminayay iyo ku guda jira salaam Allah magabaxay baabaca ayaa xariga ka tiray qaar kamid ah wajiga labaad ee mashruucaha biyo gelinta dhul daaqsimeedka Birqood Gunagada Dig Marsin Danood iyo Gaashaamo maxkamadda guud ee dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa toobar ku saabsan xadeynta xeerka qaabta iyo nidaamka adeeg bixinta macaamiisha u furtay garsoorayaasha degmooyinka gobolka Faafan Ra'iisul Wasaare ku xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Dhamaqa Mukanan ayaa kormeer howleed ku gaaray dhul beereedka ku yaala galbeedka gobolka Goojaan ee deegaanka Xamarada. Daawadayaal qodobadaas ayaa qodobada warkaatan ugu door garoon qodobadan iyo qodobo kale oo dhameystiran faahfaahintooda u diyaar garoob. وهاجاك دوري المركلة كلنتو وعنا ونعكسن حتى نكوسو دوادا قضبدي وركو ودمايسترن مدحوين عبد محمود عمر يوفتي بلاناي وهو قايمين يي وكو كو دتيراه سعودا علما كعبحاي بابا ايا حرقة كتري قار كم اذا وجهك اللواد مشاريعها بيا قلنتا دول داقسميت كبرقود قنا قذا ديج مرسن دنود يا قاشامو فالله دوركنا وحا ينوحا ياه وريهن عبد عمر وفتي بلارناي و هجاميني مدحوين عبد محمود عمر يكوكو ذا شريس و ضال كيلما بحي بابا او لغاسو غابي بيو باد بير علم يا عافماد و هالي او هيدي دمدى جونغado ايا ساكا وكال هاي دنكا وشيكا لبات اي مشروع بيا جلينتا دول داخسيمات كابروكوت جونغado مرسين دنود غاشامو او وشيكي سيكو بادو كويكا هارونتا دمدى جونغado اسلامكانا هوري هادي غلوغا شري iyo wajiga labaad ee mashruucan biyagelinta dhul daaqsimeedka uu madaxweyne Cabdi Maxamuud Umar xaliga kaga jiray qabalaha dhurwaalayowga reservoir ama kayd qaadaya 500 oo mitir kubb oo biya waxana madaxweynaha iyo waftigiisu intii socdaalka ay ku guda jireen ay siin dhindeeyeen biyagelinta tuulada Cadaadiyowga oo qayb ka ah wajiga labaad ee mashruuca kadibna wuxuu waftiga u leexday qabalaha Balli Sareedo oo unsan mashruucani marin balse lagu qodayo biyo xireen ballaaran oo qaadaya 120 milyan oo mitir kubb iyadoo qab dhismeedka biyo xireenkana uu waftigu u bogay sidoo kale madaxweynaha iyo waftigu hoggaaminayay ayaa kulan la yeeshay shacabka qabalaha Wargaasan oo kala hadlay dhanka ka qayb qaadashada horumarka iyo nabadgelyada iyadoo ay dhamaan shacabka tuulooyinkaasina ay madaxweynaha iyo waftigiisa si diiran ugu soo dhaweeyeen caleemo qoyan isla markaana kulamo la yeelinayay haddaba madaxweyne Cabdi Maxamuud Umar iyo waftigi uu hoggaaminayay oo wali ku guda jira socdaalkoodii ayaa siin dhindeeyay biyagelinta laga sameeyay qabalaha Liisan Malay oo qayb ka ah mashruucan ballaaran ee biyagelinta dhul daaqsimeedka Birqood Gunagado Dig Marsin Danood iyo Gaashaamo waxana waftigu ku dheelmaday xarunta degmada Dig isku soo wada duubo mashruucan oo mara degmooyin iyo tuulooyin tira badan oo hoos yimaada gobolada Jaraar Qoraxay iyo Doolo ayaa waxa ka faa'iideysan doona dad ka badan 154,000 oo qoys iyo xoolo ka badan 1,000,000 oo neef wuxuuna leeyahay 36 goobiyood iyo 13 kaydbiyood wuxuuna mashruucani maraya dhul ay baaxadisu ka badan tahay 250 kilometer marka lagu daro leexleexadyada iyadoo miisaaniyadda ku baxday mashruucana ay gaadheyso 390 milyan oo bir waxaana mashruucan biyagelinta ee dhul daaqsimeedka Birqood Gunagado Dig Marsin Danood iyo Gaashaamo oo hadda maraya xaalxaalkii u dambeeyay 100% lagu dhameystiray muddo hal sano iyo badha waxana mashruucan dheer ee biyagelinta dhul daaqsimeedka Birqood Gunagado Marsin Danood Gaashaamo aad kaga bogan doontaan filim documentary ah oo dhawaan soo socda maxkamadda guud ee dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa toobar ku saabsan xadeynta xeerka ciqaabta iyo nidaamka adeeg bixinta macaamiisha u furtay garsoorayaasha degmooyinka gobolka Faafan faallada warkana waxaa inoo haya wariye Maxamed Cabdi Garbo Toobar ku saabsan xadinta dambiyada ee dib loo habeeyay iyo kor u qaadista u adeegista macaamiisha ayaa ka qabsomay degmada Qabri Bayax waxaana soo diyaariyay toobarkan maxkamadda guud ee dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahmiyadda toobarkan ayaa ahayd kasiinta garsoorayaashan fahan dheeraad oo la xiriira nidaamka xadinta dambiyada ee dib loo habeeyay iyo habraacista ugu habboon ee loo dardargelinayo u adeegista macaamiisha si garsoorayaashu u bixiyaan adeeg bixin degdeg ah oo hufan isla markaasna ku xaqiijiyaan sareynta sharciga
waxana kasoo qayb galay furitaankii toobarkaasi qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maxkamadda guud ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo mas'uuliyiin ka socotay xarunta toobarrada xirfadlayaasha hay'adaha cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Mas'uuliyiinta madashaasi hadallo furitaan ah kasoo jeediyay waxaa ka mid ahaa Marwo Samsam Haaji Maxamed oo ah gudoomiye ku xigeenka maxkamadda guud ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo maareeyaha xarunta toobarrada xirfadlayaasha hay'adaha cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Cali Baaruud. Waxaa halkan aan ugu fariinaa garsoorayaal gobolka faafan ee degmooyinkeeda ka kooban oo aan ku qabanayno degmada Qabri Bayax tababarkaas oo ku saabsan xadeynta xeerka ciqaabta iyo nidaamka adeeg bixinta macaamiisha. Marka waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysataan tababarkan. Tababarkanna waa ku socon doonaa hadda kadib insha Allah degmooyinka waan ku wareegi doonaa degmooyinka dhammaan. Marka waxaan leenahay inaad ka faa'iidaysataan casharadan oo qaabkii aad ugu shaqayn lahaydeen iyo muxuu ahaay xadeyntii xeerka ciqaabta in la raaco. Tababar markii la qabanayo ujeedadiisu waxa weeye in wax isbeddel la sameeyo, in adeeggii iyo shaqadii aan qabanaynay wax lagu kordhiyo. Marka tababarka aynu qaadanayno runtii aada muhiim u ah, waxaan ognahay habraaca xeerka ciqaabta oo loo yaqaano sentencing guideline. Waxaa loo sameeyey in ay garsoorayaashu u fududaato xukunka ay ridayaan iyo xadka ay raacayaan. Xeerkan marka muxuu yahay? Waa shardi in go'aan kasta oo la bixinayo lagu saleeyo. Sidaas darteed garsoorayaashu waa inay aada ugu fiirsadaan oo dhug loo yeesho oo lagu xisaabtamo sidii loogu dhaqmi lahaa ee go'aan kasta aynu bixinayno loogu saleyn lahaa. Iyadoo intaasi kadib la gudagalay cashiradii muhiimka u ahaa ee halkaasi ku baranayeen garsoorayaashani, waana kuwan qaar ka mid ah garsoorayaasha tababarku u furmay, kuwaas oo soo dhaweeyey islamarkaasna ballan qaaday in cashirada halkan ku baranayaan sii dardargelin doonto hanaankooda adeeg bixineed. Halkan maanta waxaa nooga bilowday tababar maxaan ku yidhaahday ah habka xadeynta dembiyada, sidii loo xadeeyo. Sidaa darteed maxaan tababarkaas oo noo socon doona hadduu Ilaahay yidhaahdo muddo 5 maalmood ah, hadduu Alluhu yidhaahdana tababarkan markii aan qaadano aan aada ugu rajo weynahay inay maxaan ku nahay goobihii shaqe aan ku noqono, sida aan uga faa'iideyno macnihii inaan uga faa'iideyn doono shacabka iyo maxaan ku nahay dadkan aan adeeg u bixinaynaba. Tababarkan shaqadeeda wax weyn buu ku soo kordhinayaa. Hadda kahor waxaa jirtay criminal court baan isticmaali jiray, laakiin hadda xadeyn waa la xadeeyey. Qodob walba waxaa lagu xadeeyey wixii uu qaab ku heli lahaa. Marka wax badan baan ka fahanay. Insha Allah markii aan ku noqono degmooyinkii aan ka nimid waxay noqon doontaa mid ka muuqata shaqada aan u hayno bulshada. Tababarkan oo socon doona muddo 5 maalmood ah, lagana fulin doono noocii sanoo kale gobollada kale aan horey looga qabanin, waxa uu qayb ka yahay dadaallada kala duwan ee maxkamadda guud ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kor ugu qaadayso kuna kobcinayso garaadka fahan sharciyeed ee garsoorayaasha ka howlgala gobollada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Komishinka anshaxa iyo kahortaga musuqa ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa tababar ku saabsan kahortaga musuqa iyo anshaxa u qabtay mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha ka howlgala maamulka magaalada Jigjiga. Faallada warkana waxaa inoo haya wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan Gaata. Si looga mir dhaliyo qorshaha 5 sano ee kobaca isbeddelka dhaqaalaha wejigiisa labaad ee uu markaasi ku doonayo dalkeena Itoobiya sidii uga mid noqon lahaa wadamada dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay, ayaa haddaba iyadoo laga duulay hirgelinta qorshahaasi ayaa waxa uu dadaal ugu jiraa Komishinka Anshaxa iyo La Dagaalanka Musuqa Dowladda Deegaanka Soomaalida Itoobiya sidii looga wacyigelin lahaa guud ahaan bulshada ku dhaqan deegaanka musuqa iyo dhibaatada uu leeyahay, si markaasi loo helo bulsho caafimaad qabta isla markaana ka madax bannaan dhammaan howlaha musuqa iyo fikradaha ciriiriga ah ee markaasi xambaarsan dulsaarnimada eexda qabyaalada. In jecleysiga ayaa haddaba Komishinka Anshaxa iyo La Dagaalanka Musuqa Dowladda Deegaanka Soomaalida Itoobiya oo sii wada kulamadii wacyigelinta ahaa ee uu markaas siinayay shaqaalaha iyo bulshada ku dhaqan deegaanka, waxa uu qabtay kulan wacyigelin ah kabinetka maamulka magaalada Jigjiga, mas-uuliyiinta xaafadaha maamulka magaalada Jigjiga, iyo weliba shaqaalaha ka howlgala maamulka magaalada Jigjiga, iyadoo dulucda kulankan ay ahayd mid markaasi wacyigelin ah oo ku qotamay sidii markaasi xubnahani faham looga siin lahaa musuqa iyo waxyeeladiisa, maadaama musuqa uu yahay mid caqabad ku ah taabagelinta howlaha horumarka ee ka oo dalka iyo deegaankaba. Waxaan ugu horreyntii kulankani ka hadlay Komishinerka Komishinka Anshaxa iyo Kahortaga Musuqa Dowladda Deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Maxamuud Cabdiqaadir Maxamuud oo ka warbixiyey dulucda kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay. Maamulka suuban iyo musuqu waxay suu yihiin waad ku baran doontaan
diiwaangelinta hantida oo kale waa lagu baran doonaa anshaxa iyo hogaaminta leadershipka waa lagu baran doonaa muhiimaddan isagu nimid waa maxay maanta horumar inaan isla taabanno nabadgelyo cadaalad iyo la dagaalanka musuqmaasuqa tadaarankaygu wuxuu noqonayaa ilaalinta saacadaha shaqada ilaalinta dastuurka sharciga ilaalinta nabadgelyada ilaalinta ismaqalka iyo kala dambeynta iyo amar qaadashada iyo ixtiraamka maamulkiina mas-uuliyiinta oo dhan waa nimco ilaahay na siiyey weeye inaan garanno weeye oon la shaqayno weeye dhankiisa waxaa ka hadlay maayarka maamulka magaalada jigjiga mudane ibraahim maxamuud mubaarak oo halkaasi ka xusay in dulucda kulankan ay tahay sidii loo dardargelin lahaa ilaalinta saacadaha shaqada iyo la dagaalanka musuqa maadaama la galay sanad cusub ee sii xoojinta howlaha shaqo ee markaasi loo hayo bulshada iyo weliba sidii kor loogu sii qaadi lahaa adeeg bixinta la siinayo bulshada sidaa darteedna loo baahan yahay in markaasi cid walba ay gudato xilka iyo waajibaadka shaqo ay bulshada u hayso layskana ilaaliyo musuqa iyo dhibaatadiisa xafiiskan hadda aan joogno baaxadda uu leeyay waad garanaysaan caasimaddii deegaanka soomaalida etoobiya weeye jigjiga dee maamul magaalooyinka kale nidaamka u adeegaan deena si ka kadisan u adeegta weeyaan sababtoo halkani waa caasimaddii caasimaddii marka lagu leeyahay wejigii deegaanka soomaalida etoobiya weeyaan marka dunida dhexdhexaadka inaan ku biirnaan rabnaa taasna maxaa lagu gaari karaa dee sanad walba qorshaha loogu talagalay siduu yahay in loo fuliyaa lagu gaari karaa dee haddaba kulankan wacyigelinta ee markaasi loo qabtay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha ka howlgala maamulka magaalada jigjiga ayaa intii uu socday ayaa waxaa cashirada ka bixinayay khabiire ka socda komishinka anshax iyo kahortagga musuqa dowladda deegaanka soomaalida etoobiya iyadoo markaasi cashirada ay ku qaadanayeen xubnahan ay ka mid ahaayeen micnaha guud ee musuqa qaybaha uu kala baxo musuqa sharciga iyo shuruucda lagula dagaalamo musuqa iyo weliba hirgelinta xidhmooyinka mabaadiida maamulka suuban waa hagaag daawadayaal intaasi haddaan kaga soo gudubno qodobadii wararkan idinkahayno deegaanka haddana aanu gudubno qodobada warkan idinkahayno dhanka dalka ra-iisul wasaare ku-xigeenka jamhuuriyadd muqraadiga federaalka etoobiya mudane dhamaqa mukanen ayaa kormeer howleed ku gaadhay dhulbeereedka ku yaala galbeedka gobolka goojaan ee deegaanka xamaarada faallada warkanna waxaa inoo soo jeedinaya ibraahim cabdimuuse bulshada dalkeenna etoobiya uu dhaqaalahoodu intooda badan ku tiirsan yahay wax soo saarka beeraha ayaa hadh iyo habeenba wada dadaallo kala duwan ay ku sii xoojinayaan wax soo saarkooda dhinaca beeraha si haddaba loogu guulaysta taabagelinta wax soo saarka beeraha waa in xoogga la saaro nidaamka ku wajahan habka wax soo saarka beeraha iyo warshadaha dalka islamarkaana la adeegsada teknolojiga casriga maadaama ay beeraha iyo warshaduhu yihiin laba aan kala laalaadin oo gundhigu ah horumarka dalka islamarkaana la caddeeyey in wax soo saarka beeraha iyo nidaamka horumarinta warshaduhu yihiin kuwa kaalin mula ka qaata geeddisocodka horumarka dhaqan dhaqaale ee dalka wasaaradda beeraha ee dalkuna waxay shaacisay in waqti xaadirkan wax lagu beeltay dhul beereed ka badan 180 milyan oo hektar waxaana qorshaysan in sanadkan cusub ee 2010 waa tirsa taariikheedka dalka ee la hanto wax soo saar ka badan midkii sanadkii hore islamarkaana heer laga gaadho nidaamka horumarinta warshadaha dalka haddaba ra-iisul wasaare ku-xigeenka jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka etoobiya mudane dhamaqa mokonin oo kormeer howleed ku gaadhay dhul beereedka ku yaala galbeedka gobolka goojaam ee deegaanka amxaarada ayaa sheegay in beerleyda dalku kaalin la xaadla ka qaadanaysa howlaha ku saabsan dhinaca horumarinta beeraha dowladdu ahmiyad gaar ah ayay siinaysaa howlaha la xidhiidha horumarinta beeraha wax soo saarka halkan ka muuqdaana waa mid tusaale u ah nidaamka horumarinta beeraha sidoo kale howlaha iskaashatooyinka iyo shirkadaha yaryarina waa kuwo aan meesha ka maqnayn oo kaalin ka qaadanaya nidaamka horumarinta beeraha waxaana loo baahan yahay in la sii xoojiyo dadaalkan la wado sidoo kale waxa uu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka etoobiya mudane dhamaqa mokonin in beerleyda dalka looga fadhiyo inay ka faa'iidaystaan fursadaha ay haystaan iyo wakhtiga ay ku jiraan waa hagaag daawadayaal haddana ku soo dhawaada xubintii xog waranka ciyaaraha oo inoo soo diyaariyey waryaheenna maxamed deeqamaan abaalmarinta xidiga sanadka adduunka ee fiifa waxaa iskugu soo haray saddexda ciyaaryahan ee laga filaya inay iskugu soo haraan oo kale ah xidiga abaalmarinta difaacan ee cristiano ronaldo ee xidiga barcelona lionel messi iyo weliba xidiga kooxda paris saint germain ee neymar ronaldo ayaa xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay waxauu kooxdiisa ku hogaamiyey horyaal kale liigaha muddo 5 sannadood oo ay ugu dambeysay inay hanato kooxda waxa uuna sidoo kale markii labaad oo xiriira u hogaamiyey koobka champions leaguea isagoo qayb ilbax ka qaatay natiijooyinkii tartankan xilli ciyaareedkii hore lionel messi ayaa isna xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay
ku guuleystay gool-dhalinta Yurub waxaana kooxda Barcelona xilliyareedka saddexaad oo isku xigta uu kula guuleystay ka badalray soo sidoo kale xilliyareedkan ku bilowday si ajiib ah Neymar oo xayay ka soo tagay Barcelona kuna biiray kooxda PSG ayaa xiddiga saddexaad ee abaalmarinta u sharaxay isagoo qaab ciyaareed wanaagsan u soo bandhigay kooxda Catalan xilliyareedkii hore isla markaana haatan wacdara u dhigaya kooxda Faransiiska abaalmarinta waxa uu codayn doonta kabtanada iyo tababarayaasha halka qaranka saxaafadda iyo waliba taageerayaasha kubadda cagta waxaana abaalmarinta la bixin doonaa laylaatanka bisha October xafad ka dhici doonta magaalada London sidoo kale FIFA ayaa ku dhawaaqday goor dhaweed saddexda goolhaye isku soo haaray tartanka abaalmarinta goolhayaasha ugu fiican dunida oo abaalmarinta cusub si gaar loogu talagalay in lagu maamuuso goolhayaasha maadaama ay ku adag tahay inay u tartamaan abaalmarinta xiddiga sanadka FIFA saddexda goolhaye isku soo haaray abaalmarintan waxay kala yihiin goolhayaha Real Madrid ee Kaelor Navas kaasoo xilli ciyaareedkii hore la qaaday kooxda Red Bull koob Korea kala leegaha iyo koobka Champions League waxaa kala ku tartamay abaalmarinta goolhayaha halyeyga ee kooxda Juventus ee Buffon kaasoo ka caawiyay Bengnori inay soo qaado labada koob ee ugu qaalisan horyaalka Talyaaniga isla markaana soo gaartay finaalka Champions League xilli ciyaareedkii la soo dhaafay goolhayaha saddexaad ee u tartamay abaalmarinta waa goolhayaha Bayern Munich ee Manuel Neuer kaasoo kooxda Bayern Munich la qaaday horyaalka Bundesliga xilli ciyaareedkii hore isagoo haatan ku maqan dhaawac muddo dheer ah waxaa sidoo kale lagu dhawaaqay saddexda kooxood ee isku soo haray abaalmarinta taageerayaasha ugu fiican waxaa sanadkan ku tartamaya kooxda Borussia Dortmund, Celtic iyo Copenhagen abaalmarinta FIFA oo la sameeyay sanadkii la soo dhaafay kadib markii ay kala baxeen FIFA iyo France Football oo la abaalmarinta weyn ee Ballon d'Orka ayaa sanadkan waxaa laga bedelay waqtigii la qaban jiray sanadkii hore waxaa abaalmarinta FIFA la bixiyay bishii January laakiin sanadkan waxaa la qabanayaa ilaa tanka bisha October iyadoo xafladan abaalmarinta ay ka dhici doonto magaalada London ee dalka Ingiriiska halka ay Ballon d'Orka codka leeyeen journalistiyasha caalamka haddana abaalmarinta FIFA waxaa u codeynaya kabtanada ka qaranka joornaalistiyaasha la soo xulay gudaanta waxa ay noogay warkii aad kala socoteen TV-ga caalamiga ee TV xarumtiisa magaalada Jigjiga warka waxa ay la socodsiinayay aniga Cabdi Maxamed ah aniga saaxiibta kale sida arqsaray gala qayb qaadatay xilli tabinta warkan annagu isku duban waxaan ku dhaafayna assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.